ugu dhigtay ma jira fanaan Soomaaliyeed marka la kulanto adigu himeeleed of course magaciisa ma weydiisay hay waa fanaankii good let's ninka horta muslim buu ahaa aniga iska kin shaalisaalaya si kasta u fogaado ina ay diintayda leegama tartayo Soomaalida kasi kasta ay soo caydana waxaan ahayn ma noqonayo qalbigayga ma iibsanayo qofka duu respect isiinayo oo jecel yahay oo diinka la haysto waxa isku dayay inay diintayda soo galiyo haduu diido waxaan dhahay waa si soco aniga mid kala helaya laakiin weligay bala ma sheekaysanin gaala gaalada lama nacbi diintooda waxa dhahay la kuma diino ku waliyaday laakiin sababta waxaan jeclahay inaad diintayda leedahay anoo yar oo 5 sano jira baan laga kaxay waxa la geeyay Puntland waxa ku koray magaalo qandalo ilaa aan ka gaaray ooga iskoolka baranay sasbeed sababta marka hore waa dili lahaa waa shibin lahaa waan ka tagi lahaa ta kale qof kasta diinta u banaysay gabadha bini aadanka markay qof jeceshahay ee nafteeda siinayso ma rabto sidoo ninkuna u rabinaagtiisa in la isticmaalo ayaduna ma rabto in ninkeeda lala wadaago marka isku qalbi weeye ninkay naagto marka waxaan dhihi lahaa wiilasha afarta raba hal gabar iska qaado weligaana guurso qab bismillahir rahmanir rahim assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkaad naga daawanaysaa waa channelka Promoter Amore Official caawa waxa channelka martii noogu ah marti culus waa Amal Diamond oo ah gabar Soomaaliyeed aad u wada garanaysan isla markaan ah qof famous ah kuna nool dalka Jarmalka waliba isla magaalada adeegana magaalada Berlin channelkayga ayaa maartay ku casuumay Amal Diamond ku soo dhaw channelka Promoter Amore Official waa ku dhawaay Amore walaalkay waa maadsantahay asxaabtaadana waa salaamayaa ma sha Allah waa ku soo dhaweynayna dad badan maartay runaantiga codsaday oo yiri maartay waxa weeye soo qabo Amal Diamond maadaama maartay magaalada kula degan tahay waxa weeye hooleeda iska badan waa qof iska mashquul badan qurbahana markii la joogno waxa weeye qof walbo waxa weeye maartay wuxuu bursanaya howlihiisa laakiin caawa fursad isku helnay maadaama uu jiro fasaxyo wadamada lagu kala jiro run ahaantii maartay channelkan oo kugu soo dhaweynaya channelka Promoter Amore Official waa ku dhawaysaa kulli channelku waxa weeye maartay waa channelkaadi caawana waxaan maartay channelkii kugu casuumay dadweyne waxa jira su'aalooyin fara badan oo maartay dhexdooda ka guuxaya okay dadkana kulli kuma garanayaanin marka waxaan jeclaan horta marka ugu horeyso dadka inaad isbarto magacaaga saddexan iyo halkaad ku dhalatay magacaygu saddexan kulay Amal magacayga weeyaan Amal Cabdi baa la dhahaa waxa ku dhashay wadanka Kenya anoo yar oo 5 sano jira baa laga kaxay waxa la geeyay Puntland waxa ku koray magaalo qandalo ilaa aan ka gaarayay xoogaa iskoolka baranay sasbeed okay waxa ku dhalatay dalka Kenya Amal dalka Jarmalka maartay xilma maartay aad soo gashay sanadka waxa soo galay 15 dhamaadkiisii 2015 dhamaadkiisii waa gartay waxa jira kulli su'aalooyin fara badan oo maartay dadweynuhu kulli maartay luuqa asxaabi ugu soo diranay jiro iyo maartay kuba kalaba Amal marka waxaan jeclaan lahaa maartay su'aalaha maartay markii laga soo gudbo qofka meesha uu ku dhashay magacaaga waan iska bartay Amal waxaan maartay aan daawanay oo Soomaalidu maartay hadallo la isla dhaxmaray ama fiidiyooyin badan la isla dhaxmaray oo ahaa adigoo maartay waxa weeye marxabaysan oo la kulmay ama arkay Diamond Platz okay la kulankaas sidoo buu ahaa la kulankaas wuxuu ahaa la kulan caadi ah oo siday fanaaniinta shacabka Soomaalida u arkaan camal aniguna wiilka taageero baa u ahaa sasbaan la kulmay showgiisana joogay kadibna briefad ahaan baan u galay meeshii dadka sawirada kula galayeen okay briefad okay habikaas marka maxaa dareentay garnay shucuurteeda caadi bos Diamond waxa weeyaan qof aan taageero dad badan baa waxaan ka jahil saarayaa anigii Diamond waxna dhex maray ma jirto mana jeclayn asaguna ima jecla danba imaayo waa nin caano meelahaas ka wareegaya taageero baan u ahaa
waxa wax dhaafsiisana ma jirin laakiin dad badan baa maaragtay suuqa isla dhex wagooday Diamond Platts bay jeceshahay way u ilmaysay marka ilintaas laakiin u ilmaysay waxay ka ahayd kali ah taageernimo ay ka ahayd okay amal haddii aan ku weydiiyo fanaan Soomaali ah haddii maaragtay aad la kulanto maaragtay for example lil balil baa la kulantay oo show qabsanay ama showgiisoo kala tagtay marka muu ilmay lahayd amba maaragtay farxad darteed sidaad maaragtay ugu ilmaysay maaragtay Diamond Platts laga yaabaa haddii aan taageero haddii aad taageerto okay markii laga yimid taageertaa kulli Soomaalidu waxaa weeye maaragtay dad qaar waxay ku heesaan raab dadna waxay ku heesaan maaragtay muusig caadi ah sida la yaqaan aniga waxaan taageeraa wiilasha kulli magacyadooda ma wada tirin karo wiilasha raab gareeya wiilasha badanaa heesaha afrobeatka naga bareejeeya okay jira fanaan Soomaaliyeed markaa la kulanto aad u ilmay lahayd of course magaciisa ma ay weydiisid haye waa fanaankii Gulet Simba Gulet Simba yes haddaad Gulet Simba la kulanto waxaa weeye waa ilmayna baa sheegay waa isku xaaraamad okay waad maqashaan waxay tiri markii laga yimaado Diamond Platts oo ah taageero buuxda nin Afrikaan ah waxay dhahday Gulet Simba ayaa maaragtay sidiisoo kale markaa la kulmanay u ilmay lahay markii laga yimaado taageerida fanaanka Soomaaliyeed kulli fanaaniinta Soomaaliyeed waa daawataa heesahooda dabcan ma jira fanaan Soomaaliyeed oo maanta aad isdhihi lahayd ka saar fanka ha waa fanaankii safarala maxaad uga saaraysaa maxaa uga saaraysaa bijiga saaxiib wax la soo baxay madax xoogaa yar cad ah haye isteelkii hore ma jirin wuxuu ahaa legend laakiin iminka sibaa waxbaa si ah marka waa inuu ayaamo fadhiisto ama sanado fadhiyo inuu sanado fadhiisto waa gartay markii laga yimaado fanaaniinta aad ka saaraysa fanka ma jira youtuberada ka mid ah oo aad ka saari lahayd youtube-ka oo aad dhihi lahayd war heedhe ka fadhiiso youtube-ka idris le dacasle because gabdhaha futadooda ka sheekeeya meesha gabdhaha futadooda ka ganacsanaya ma fiicna mo sas baa uga saari marka idris la maaragta ka saari lahayd waxaan la soconaa social media berigii maaragtay qofba wejiga kugu bartaa waxaa jirtay inaad wada socoteen maaragtay ama xiriir ka dhaxeeyay wiil ajnabi ah wiilkaas ajnabiga ah xiriirkiina halkuu ku dambeeyay xiriirka anaa jaray wuxuu rabay waxyaabo aanan rabin aniguna xilliga aan diyaaro ahayn xiriirkaana dhinacayga wuu kasoo kacay okay xiriirka dhinaca wuu kasoo kacay anaa jaray okay xiriirka anaa jaray wuxuu rabay waxyaabo aanan rabin aniguna xilliga aan diyaaro ahayn xiriirkaana dhinacayga wuu kasoo kacay okay xiriirka dhinaca wuu kasoo kacay anaa jiray okay wiligaa hore xiriir ma ula samaysay wiil Soomaaliyeed ha wax badan okay waa maxay farqiga u dhaxeeya wiilasha Soomaalida xiriirka lala sameeyo iyo wiilasha ajnabiga xiriirka lala sameeyo farqiga u dhaxeeya si haddii loo fiiriyo waa isku farqi waa isku si nin oo dhan waa isku mid marbay kula dagaalayaan marbay ku caynayaan nin walba waa isku ninkoo dhan waa isku mid marka anigu uma fiirin Soomaali qofkaas waxaa markaa la sheekaysanayay qof waxyaabo badan ay qabto ay caawiyey oo jacayl tusay saas baan kula sheekaystay hadda wiil Soomaali la sheekaysanayo aniga jacayl tusoo respect isiiyona waa gartay marka waxba farqiga uma dhaxeeyo wax farqiga u dhaxeeyo ma jirto waa isku wada mid nin waa nin waa cad okay ninka marka aad xiriirka aad leedahay Afrikaanka ah kulli Soomaalidu inta badan markay arkaan qof ajnabi ah waxay aamineen inuu yahay qof gaal ah ama yani oo islaam aan ahayn
marka adigu ku jahli saaraya Soomaalida amba inta dad badan ka aaminsanaayeen anoo ninka diinteedu ninka horta muslim buu ahaa aniga iska kin shaali saaraya si kasta u fogaado ila xalta diinteeda lagama tirtirayo Soomaalida si kasta ay soo caydana waxaanan ahayn ma noqonayo qalbigayga ma iibsanayo qofka duu respect isiinayo oo jecel yahay oo diin kala haysto waxa isku dayay inay diinteeda soo geliyo hadduu diido waxaan dhahay waa si soco aniguna mid kala helaya laakiin weligay bala ma sheekaysanin gaala gaaladana ma nacbi diintooda waxaa dhahay lakum diinukum waliya diin laakiin markaas waxaan jeclahay inaad diinteeda dhinacaas anana cindaka baqan waa kartay amal su'aalo kale oo kaftana marka ku weydiin lahay haddii aad guursato for example ninkaaga ayaa maaragtay waxa weeye kusoo bandhigay inuu naa kala guursado maka ogolaa lahayd box baa ku samayn lahaa waa dili lahaa maka ogolaa lahayd kula waa dili lahaa saaxiib koob baa ka siin lahaa maadaama diinta islaamka u banaysay inuu maaragtay waxa weye ninkii uu guursado maaragtay saddexaas marka adiga ahaantaada maaragtay maka diidi lahayd mase uga bixi lahayd waa asiga horta marka hore waa dili lahaa waa jabin lahaa waana ka tegi lahaa ta kale qof kasta diintiisa u banaysay gabadha bini'aadanka markay qof jeceshahay ay nafteeda siinayso ma rabto siduu ninkuna u rabi naagtiisa in lala isticmaalo ayaduna ma rabto in ninkeeda lala wadaago marka isku qalbi weeye ninkay naagto marka waxaan dhihi lahaa wiilasha afarta raba hal gabar iska qaado weligaana guurso qab haddii lagu yidhahdo laba mid dooro inaad noqoto xaaska koowaad amba inaad noqoto xaaska afraad keebaa dooro lahayd marka horta koowaad baa ku jira mid labaad xataa ma galo nin garoobana xataa ma guursanay mid maya amal waxa weeye laba mid dooro maskaxdaada ka shaqaysid laba mid dooro yani iskibta asoo ma jirto muglish yani wax jaanis kale kuu banan ma laha waxaa kuu banan keli ah in naagta hore aad noqoto gabadha hore inaad noqoto amba gabadha dambe okay maxaad ku dooratay because ninka jacaylka adduunku i siinaya because si dambe ahay si dambe tahay okay gabar walaasha ay maartay inaad kasoo daba gasho si gabar waa hadday dhacdo lacag la timaado laakiinse maba ku galeen aniga shuruudaha i yaala ninka aan shukaansanayo waa inuu keligay shukaansado waa inuu amarkayga maqlo waa inuusan taleefankayga controlin aan kiisa controlo ninka saasa mabu malaynaya in Soomaaliya ilayo waa gartay hadduu jirana waa inuu is adkeeyaa waa gartay amal waxaad noqotay milyaneer da'daadu waxay u dhexaysaa 60 sano ilaa 50 sano markaasna wax ma lihid yani oday ah amba nin ah waxaad damacday inaad guursato wiil 8 sano jir ah ma guursan lahayd because yaray because uu yaray lahaa xoogaa madowga baa laga yaabaa inuu ka dhaqi lahaa inuu meelaha busbuuska tuusi lahaa yani waxa ku noqon lahaa qof 15 jir ah asagana lacagta waa siinaa gaariga adduunka ugu dambeeya maxaa dhahaa Ferrari miyana waan u gadaa guriga adduunka ugu iibinaa wax walba waa siinaa asana uu yaraynaa brotherkay saas weeyaan amal markii taa laga yimaado waad guursatay awlaad baad dhashay awlaadda aad dhashay waxaa kugu weyn curad gabar baad dhashay gabadhaada waa 17 sano jir waxaa kaa soo doontay oday 9 jir ama 8 sano jir ah laakiin milyaneer ah ma sii lahayd gabadhaada haddii ay ku faraxsan tahay odayga shuka dhaadiga inay raacdo waxaa dhihi lahaa farxadaada laakiinse markasta aniga ubadkayga waxay rabaan baan u sameeyaa gabadheedana marka hore saaxiib baa la noqon lahaa qalbigeeda iibsanaayo maba jeclaatee mana weyn ninka ma jeclaan ninka lacag wuu soo doontay maya brotherkay lacagtiisa la tago waa milyaneer idinkuna waxaad tihiin يا فقير ساسا وانت مش كنورمال ما ما سكسن حتى فقير ونقضو اما المهيجا ما قرتين المهم ما قرتين اوكي فرحدي سان فيه